magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal waxaa saaka subax hore ka dhacay shaqaaqo lagu weeraray saldhiga magaalada boorame waxa arintaasii ka warbixiyay taliye ku xigeenka ciidamada booliska Soomaaliland isagoo ka warbixinaya shaqaaqada ka dhacday boorame taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliland waxa uu yiri saaka wabarigi waqtiga salaada koox yar oo qasoodayaala ayaa rasaas ku soo riday saldhiga dhexe ee boorame ciidamada biliiska ayaa si gasnimo uga hortagay nimankiina eryaday ilaa xuduudda Itoobiya ay galeenna eryanayay haddana gobolkii waa nabad weeye wax dhibaatii kama jirto nimankiina xadka Itoobiya ka gudbeen qaarna waa laga qabtay wixii ware dheeraadana dibba ka soo sheegi doonaa xaaladuna way degan tahay gobolkuna waa nabad wax khasaare oo ka dhacay oo ciidanka soo gaadhay ma jiraan waxaana wax kastana maaragtay waxa weeye nabadba ku sugan yihiin xamse jaamac xuseen xamse woowo star tv hargeysa